qaaday oo beesha dhex siiyay 127 beelihii kale darfyadana 118 siiyay. Waa wax lala yaabo weeyaan. Way ka fog tahay waxa uu dhisay beel dowlad beesha dhexa, dadku kamay hadal, weli way dhowrayeen. Waxaa ka dambeeyey inay soo baxday dowlad la baxday jeegaanta, anuu jeegaanta ma idhaahdeen, waxaan idhahdaa jahwareerka Soomaaliland, waayo Soomaaliland waxay ahayd dad isku tegey eela ka soo kala jeeda, dowlad loo dhan yahay samaystay, saamiyo inay qaybsamaan beela 10 saamiyo. Kuwii hore laa magaraysa madaxweyneyaashii hore oo dhanba qaarnay 10 ay wax 10 qaarnay ku takrifanayeen xilal badalina maxayday ayna lahayn. Muuse waxaa loogu hanweynaa inuu waxaasoo dhan ka bixi doono, inuu cadaalad samayn doono, laakiinse wuxuu la kulmay oo qaatay inuu isaga laftigiisu ofis ka soo baxday jeegaanta kulmi aanu ku aasaasnay. Hadday taas uu qabay tahay wax jeegaanta kulmi lagu aasaasay maayo ma jirtee, waxaa lagu aasaasay jahwareerka Soomaaliland, waayo haddii laba reer noqdaan Soomaaliland, dadkii kale reer Soomaaliland maxay noqonayaan? Waxaanu doonaynay inuu cadaaladii uu ballan qaaday uu ka midho dhaliyo cadaaladdu ku filigroobo. Waxaanu doonaynay inuu dad tayale oo maxayday dowlad tayale u dhiso. Dowladdii tayale ahayd waxay noqotay dowlad u dhisay dowlad abaala, oo mid baa maalinii hadlay, mid baa raadeer u ahay, mid baa inaniyo keentay. Dowlad noocaas oo dhiso dowlad abaala noqotay dowladdii Muuse laga furayna waxay noqotay musuqii waan la dagaalamaya lahaa. In nimankii musuqa ku talax tegay ee hantidii magaraysa wax taagagii berbera maraakiibta lagu soo xiray lunsaday lacagtoodii inuu hanti dhowre guudka dhigo uu yiraahdo musuqu madax ka yahay, waa wax uu qosla weeyaan. Halkaas ayuu xalkitaas ay maraysaa. Waxaad arkaysaan inuu maalin kasta xurmo soo magacaabo, xurmadaasna ay noqoto 10 qof haddii la soo magacaabo ama 9kii u dambeeyeyba haddaynu soo qaadno oo aanu soo qaadano ay noqoto 6 ka midihii jahwareerka Soomaaliland ay noqoteen ka beelaha jahwareerka, 3 lagu kala looro 3 beelood oo kale xabad xabad la siiyo. Taasina sidii Soomaaliland looga bartay iyo sidii magaraysa ay Soomaaliland ku soconaysay, Soomaalidu curdanka ahayd adduunyada ka doonaysay magaraysa ictiraafka, adduunyada ee la tartanto doonaysay, adduunyada ee la jaanqaada doonaysay. Haddii maanta kala qaybqayb inuu ku bilaabay, waxay ku noqonaysaa 9kii halku xigaal ka soo qaaday inay ku noqotana maaha. Dadkan iyo dalkan dad baa u soo halgamay, dad baa naftooda u soo huray inay halkaa gaaraan, oo hal maxayda ku wada noolaa dadka Soomaaliland ay walaalo noqdaan, oo ay qaybsadaan eeshuu milix noqdaan, oo ay ka tagaan wixii soo maray. Laakiinse maanta haddii halkii lagu magaraysaa ay maxaa laga soo aasaasay ay joogaan, masiib darey noqonaysaa. Tagala maxaa lahay Muuse? Jabuuti socodkiisu ugu horreeyay u tagay. Jabuuti markuu runadii ugu horreeyay la qaatay ee maxayday wuxuu ka yidhi waynu ogeyn. Nin madaxweynaha uu mahadleynay nin qaxa joogun buu ahaa. Ufa inuu ogeyn maalintii dhaweyto. Maxayday dee maayn waxa lahaa magaraysaa laga yaqaansado ayaa meesha ka dhacay. Ufa anaga ufaa inoo Hargeysa joogno dhagax turka turin isagu ciidamada Soomaali siyaad buu ka mid ah, kuwii magaraysa xixinaya buu ka mid ah. Inuu ku faano maa inuu maxayda ufo anaga ku faano ufo. Saa darteed waxaan leeahay Muuse rag waa 3 baa la yidhi, 3 way ka siman yihiin, 3 way ku kala tageen. 3 ay ka siman yihiin maxay tahay? Maganka iyo magaca iyo magta way ka siman yihiin. 3 way ku kala tageenoo wixii tagay ka tagistiisa, waxa jooga ka talintiisa, waxa soo socda ka saadaalintiisa way ku kala tageen. Midkaad noqon haddaba adigu walaadba waxaan leeahay weli waa lagu dhowrayaa, waanu ku dhowri doonaa
هدي الله ودر أقبله أنا وهذا النهاية محي إذا أنا كسر جد معنا إسبيد معارض كا إن أنا واحد عاد قبته دم محي إذا ولا يصير نكوا أمانة ونشاء الله واحد حنا قبتنا إن أنا نكوش إنه وركتش وقولنا يان يا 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 نشاء الله مركب واحد نقولنا ور وضف قاضي وضف يعني ما هنا كسر نكوا